waxa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira kulankan wada tashiga oo ku saabsanaata abagelinta geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka ah kaas oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo aqoonyahanno Soomaaliyeed ayaa waxa magaalada Muqdisho ka furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galayaasha shirkaga warbixiyay hanaanka lagu xalinayo dhaylaha iyo tabashooyinka ka imaanaya danayaasha doorashada ee ku saabsan qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo doorashada la qabtay ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay in la saxo wixii qaladaad oo jira sarana loo qaado hufnaanta doorashada iyo geedi socodkeeda waxa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira sarana u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan marka laga tago doorashada waxaa muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo hormariyo nidaamka dowladnimada laguna fudeeyo dowladda imaanaysa hawlaheeda si aysan waqti ugu lumin dibna aysan uga bilaabin hawl kasta oo socota ra'iisul wasaare Rooble ayaa Xuseen laga maarmaanta isla markaana uu doonayo in la joogteeyo dowladnimo ay dadkeedu dabdhaxaad u yihiin afkaarta iyo talada iyo tusaalooyinkana lagu dhiso qorshayaasha hortabinta dowladnimada mudan yaali mar weyn aniga oo tixraacaya qorshaha sagaalad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda kulamadan iyo wada tashiidan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhameystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan tulooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhameystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana sidoo kale waxyaabaha wixii gaabis ku yimid caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan iyo ka tala bixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowladdiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso Nasir Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho